غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. صدق الله العظيم. والله أنا مدة 8 سنة حنوصنا maalinta imaade oo maanta yani aan wargeli ina quraanka aan raba ayadoo tufli ugu dhihin qof idaarinooy malahan qof qasbooy malahan ilaaha marqaatigeega weesaa ii dooran caafimaadka aad dareemay habeen aan hurdi jirin waa sheekh Farqan Ahmad Cabdirasaaq oo u dhashay dalka Pakistan oo xarun lagu quraan saaro dadka la dhiban xanuunada jinka sixirka isha iyo mulasbiyaanka ka hirgeliyay degmada hodan ee gobolkani Banaadir xarunta oo lagu magacaabo la reeb ayaa ah mid ka gadisan xarumihii cilaajka ee horay uga howlgalaya caasimada dalka ee Muqdisho sheekh Farqan ayaa quraan saarkiisa waxa mahdiyay muddada kooban ee xarunta furan tahay dad badan oo horay uga qoostay nolosha kuwaasi oo sheekhu quraan saaray sheekha ayaa dadka u quraan saara mid mana jirto si jamaaca iyo samaacada waaweyn oo dadka loo shido xilliga kalaamka alle oo dadka ku dabiibayo sheekh Farqan Ahmad This is Farqan Ahmad and I am from Pakistan and I was curing people here in Somalia before Corona in 2019-2020 Ani waa Farqan, waxaan ka soo jeedaa Pakistan, waxaan imid mar kale halkan Muqdisho, waxaan daweynayaa dadka anigoo adeegsanaya Quraanka iyo adkaarta. Waxaa jooga sidoo kale dhaqaatiir iyo culamo kale oo si wanaagsan dadka u daweynaya, balse aniga dadka waxaan u daweeyaa mid uma daweeyo dadka in aan isugu keeno hal mar hal qol, allama hadiis kuma firdhinayo dadka biyaha. Sidoo kale ma ciqaabaya dadka xanuunsan sababtoo ah taasi ma ahan daaweyn. Daaweyntu waa in la adeegsado Qur'aanka iyo adkaarta, iyadoo aan biyo lagu shubin dadka. iyadoo aan isticmaalin koronto iyo sidoo kale iyadoo aan la tumeyn dadka waxaan dadka ku akhriyaa quraanka iyo adkaarta dadka waxaan daweeyaa mararka qaar 40 maalmood mararka qaar 7 maalmood xanuunada kala duwan waa daaweyn kala duwan dadku waxay qabaan xanuuno kala duwan sida kuwa qaar ayaa qaata hal bil 2 bil ama 3 bil xanuunada qaar sidoo kale waxay qaataan saacad maalin ama 2 maalmood haddii uu alla idmo waxaan ku suganahay Muqdisho gaar ahaan degmada hodan Haddii alla idmo waxaan daweyn doonaa dadka anagoo alla ka shaqeynaa qaar ka mid ah dadkii ku caafimaaday kalaamka alle oo sheekhu ku aqriyay ayaa ka sheekaynaya marxaladda iminka ay ku sugan yihiin iyo midii ay ka soo baxeen Qur'aan saarka kadib Wallahi aan muddo 12 sano xanuunsanahay maalinta imaade oo maanta yani aan wargeli ina quraanka aan raba ayadoo tufli ugu dhihin qof idaarinooy malahan qof qasbooy malahan ilaaha marqaatigeega weesaa ii dooran caafimaadka aad dareemay habeen aan hurdi jirin gurigeyga hool ma ka qabsan jirin cunto mucuneenin 24 saac marna waa ooynaay marna waa cararay marka ani aan ooynin aan cararin olaadeeda dhibaateynay hadda alxamdulillah yani maanta ilmaheega mid kamid ah ila socdo jaceel hooynimo aan dareema hadda on shalay igu jirin aan u soo watay aan hada inta marka ay maado qof ayadoo waxba ii dirsanan umada meeshan joogtaa caawiya gurigeyga bakeeri hool ma ka qabsadii waxba ma cuni yani xaalad waali waxba agteeda ma ka ahan aan ku sugnaa alxamdulillah shukri quraanka marka la isaarana hada waxa dareemoya horta markii aan meeshan imaanayo waxaan xanuunsanahay corona waxaan xanuunsanahay ana wax badan isbitaal soo maray waxa tiraaday isbitaal wax badan bay lacag naga qaateen كبعد شيء قام بالي شيء وأنا أؤمن قرآن كي أصاري وأنكو عارف معه وحب الله بعسك قرتي وأنا هردي وأنا ساحدي حنون كي واجدي الحمد لله شكر الله رب العالمين أنا قرع علم اللي رانك إمت مركا حواي أنتس شيء قام بنوعه تضبو وقتي قرآن صاري أكار وأخرستي الحمد لله شكر العالمين وأنا عارف معه وعارف معه ليكره حرمت قرآن صارك إلا الرب أو حاضر كوي هايشق فرقان ayaa ku taala degmada hodan gaar ahaan ka soo horjeedka xarunta degmada hodan ee gobolkani Banaadir Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabelle TV Muqdisho